siyaasi sheekh salabaan siciid cali ahaana markii u dambeysay guddoomiyaha xisbiga waddan ee gobolka saaxil ayaa maanta qada sharaf kala duwan u sameeyey macmiishiisa gaarka ahayd ee hotel dhemon iyo qaybihiisa kala duwan isagoo xusay un qaybo kale oo cusubna hudheelkaasi xilligan uu kusoo kordhiyey waxaase uu daboolka ka qaaday in maanta laga bilaabo uu ka nasan doono siyaasadda somalilan waxaan u sheegay maadaama uu muddo 10 sano ah uu kusoo jiray siyaasadda xilligan inuu ka shaqayn doono arrimihiisa gaarka ah ama ganacsigiisa runtii waxaa la dareensay baryahan maan muddo dheer baan siyaasadda ku jiro 10 sano ah oo 10 sannadood way aad bay u dheerayd oo aad bay ayay u dheertay marka aniga laftaydu waxaan naftayda ku qanciyey aan isla qaatay inaan imika iska yar nasto oo customer iskayga laftoodii bay maadaama ganacsi ballaadhan aan leeyahay imikana aanu anigu naftaydaba horumarinayo ku jiro horumarin xagga naftayda ah iyo xagga aqoontaydaba aan ku jiro anaa naftayda ku qanciyey aniga laftaydu inaan siyaasad inaana wax siyaasada haba yaraatee ku jirinba marka taasina runtii waa go-aankayga intii aan siyaasadda ku jiray 10 sannaan ku jiray maraan xil hayay maraan xil hayn qaar waan xiday qaar wax kalaan ku samaynay qolaba dhinac bay kolayda nooga cabataa qaar hada iyo meheradayda wixii ka dhacay anigoo shaksi intuba way dhacaan laakiin mar kasta waxaynu eegaynaa waxa qofka kaa soo gelaya iyo waxa kaa baxaya mar walba dheeftay hayaan iyo waxtarkay hayaan iyo horumarkii degmada u hayaan ayaa keenaysa hadday meel ka dhac iyo wax kale yeeshaan baynaynu u dulqaadano iyaguna inaga inoo dulqaataan de wixii meel ka dhacay inaga yimaada aada iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaya mashruucana waan ku hambalyeynayaa laga bilaabo maantana customerisku aada iyo aad buu mahadsan waxaan kelmadda u dhexdhigay xafladii loo qabtay hoteelka waxaan u yar dhexdhigay kelmadda waxaan u yara dhexdhigay inaan idhaahdo customerisku inaanu ninaba naga tuhmin inaanu ganacsi u nahay runtii aan sheekadayadu iyo waxaan hawshayadu iyo dhammo inay ganacsi tahay insha allah aada iyo aad nabad u mahadsan dabcanna xubnaha kale ee uu ku casuumay xafladdan ayaa iyaguna si weyn ugu mahadnaqay sheekh salabaan siciid cali iyaga oo sheegay inay ku hambalyeynayaan siyaasadda xilligan uu ka fadhiistay iyo weliba howlihiisa gaarka ah uu ka shaqayn doono iyagoo ku ammaanay muddadii uu siyaasadda ku jiray dawar badan oo horumarineed uu ka sameeyey saxaasadii siyaasadeed waanu ku hambalyeynaynaa qadar sharafta aad noo samaysayna ilaahay jisaayigeeda ha ku siiyo ganacsiga aad isugu lagu duwatayna ilaahay ha kuu barakeeyaanu leenahay ilaahay ha kuu barakeeyo dee sheekh salabaan dowladana la shaqee dowladda kula dulood kunool baa iska wada lahaye xagga dowladdana ku dhowow marti sharaftana aad baan u salaamaya asalaamu calaykum waxaan halkan uga mahad celinaynaa qadadan inagu sharfay milkiilaha dhemon waxa kale oo aanu kugu mahad celinaynaa mar haddii aad siyaasaddii ka fadhiisatay si aad ugu madax bannaanaato howlahaaga ganacsi taana waa kugu soo dhoweynaynaa waxaan leeyahay adiga aad ugu mahadsan tahay marka hore waxaan soo dhoweynaynaa mowqifka uu qaatay sheekh Suleymaan Siciid Cali oo ah mulkiilaha dhemon hotel iyo ganacsiyo fara badan oo kale oo dalka ka jira ee uu ku go'aansaday in uu kaga baxo arrimihii siyaasadda annagoo ka jeclay inuu dhahdo idinkaa noqday oo xaggiina aanu soo wariyey aanu ka jeclayn sabab inuu caddeeyo haddana dee kulli waa ganacsade ganacsigu ma laha wuxuu u baahan yahay inuu dadka dhex u noqdo oo Yasiin Jaamac Cali telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV magaalada Xibeedda Berbera.